mar abdi la wabar abdi ku sugnayn goobti lagu maamusay biladani ayaa waxa uu qaabilay oo gudoomay biladaasi qaar ka mid ah xilbanaanta Soomaalida ee dalka Kenya xilbanaantaasi ayaa maalintii shalay ahayd soo gaarsiiyay biladan gudaha magaalada Jigjiga munaasabad siyaar sare loo soo gaarsiiyay oo ka soo qayb galay madax kala duwan oo isugu jirta odayaal dhaqameed wasiirro iyo xilbanaanka kala socday dalalka Kenya, Ethiopia, Somalia iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar ayaa ka soo qayb galay munaasabadaasi waxaana halkaasii mar labaad madaxweyne Mustafa Maxamed Umar oo bilaa sharaftani ku gudoonsiiyay Wabar Cabdilla Wabar Cabdi waxaana ugu horeyntii munaasabadani ka hadlay madax kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar waxaa bogaadinayaa Wabar Cabdilla oo dadaal dheer oo fara badan kadib iyo ixtiraam badan oo dadkiisa ka mataystay maanta aan ku joogno maamuuska u qabno aan ku gudoonsiino biladaas oo helay intii aan ka aqaanay anugu intaan deegaanka joogay runtii mar dhaqameedka aan deegaanka ugu ixtiraamka badan ayaa ku jira ana koolka iskuwadka iyo midaynta dadka hogaanka dhiga calaamada ugu horeysa ka ah waana mid lagala rabo inteeda kale inaan kala dayano inaan kuma seedamaado ayaan kala dayano wanaagga dadka hogaanka dhiga ixtiraamka ku helay inagoo soomaali oo garanayna runtii mid uu kurutaysta weeye shaksiyanna waa nin alla ka cabsi leh oo akhlaaq fiican oo awood kale uu ku kasbaday ayna jirin ixtiraamka inta le oo aan ka ahayn taqwada ilaahay iyo kulli anawaanay inu cadaalad inuu ka shaqeeyo waa arko marka inaan ixtiraamkii noocaas ahaa ixtiraam deegaan intuu dhaafo geeska afrika ahaan laftigeeda dowladihii joogay ee aqoonsada waa sharaf inoo soo kordhay waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay weliba bahda dhaqanka in dowladihii geeska afrika kumanaankii sane ee soo socday dadka dhaqanka ee soomaaliyeed waxay hayeen shaqo weyn oo nabadeed madaxweynihii kenya khayr allah siiyo buur kenyata ee hore inuu xasuusto maanta uu yidhaahdo hogaanka dhaqanka ee soomaaliyeed nabadda ayay ka shaqeeyeen marka bilad ha la siiyo sharaftaasi annagana wayna soo gaadhisaa intayada kale ee salaadiinta waxaa run ah inay maanta tahay arrintanu arrin taariikh ah oo la qori karo la iloobaynin taariikhdu iyadaa isqortaa hadiyo jeer siday tahay ba inay isu qortaa wabarka cabdille wabar cabdi iyo wafdigiisa si gaar ah ayaan u salaamaynaa una soo dhowaynaynaa waxaan si gaara madaxweynaha ugu sii ammaanaya mustafe waa markii labaad ee uu muujiyo dareen soomaaliya oo dhan ka dhexeeya oyto madaxweynaha uu qabtay tii ka horreysay waxay ahayd abwaanka qaaliga ah magaca soomaalida meer weyn kaga jira sayid maxamed cabdalla xasan uu sidan oo kale isugu qaayo keenay dhammaan dadka soomaalida oo dhan maantana waa darajadii labaad ee uu ilaahay waafajiyey inuu garto wabarkeenna wabar cabdille wabar cabdi karaamada iyo sharafta uu soo hooyay magaca soomaaliyeed ka soo hooyay madaxweynaha biladan bixiyey madaxweynihii hore ee kenya uhuru kenyatta runtii sharaf weyn buu inaga mudan yahay anigii oo maanta imaaday halkan xafladdan ka soo qayb galay farxaddee lama soo koobi karaa dad wanaagsan dad wanaagsan dhul wanaagsan aan u maaday marka waxaan rabaa jigjigay inaa u dadaashaan ugu dambayntiina wabar cabdi